runtii fariinta aan kasoo dirayaa magaalada muqdisho aan u joogno shirkii wadatashiga qaran ee dhinaca doorashooyinka oo maalintii labaad isragana galay, oo runtii jawi qurux badan oo degan ku bilowday oo prime ministerku uu hogaaminayo. waxaan rajaynayaa in uu wadada uu hadda hayo ay keeni doonto in khilaafaad badan oo hore u jiray ay soo afjari doonto, dalkuna doorasho degan uu geli doono. waxaan u rajaynayaa ilaahay idinkiisa dadka soomaaliyeed khilaafkooda siyaasadeed iyo kala aragti darnaantooda inay mar walba ku dhammeeyaan wadahadal iyo isku tanaasul, iyo inay mar walba aysan ku kala tegin waxa danta guud iyo maslaxaddu ay tahay. qof sidiisa gaar iyo koox gaara iyo gobol gaara oo daran gaara u gaari kara ma jirto. wadajirka iyo midnimada iyo maaragtay mar walba isku tanaasulku inuu noqdo aasaaska horumarka dowladnimo ee aan tiigsanayno, marxaladaha adag ee qallafsan ee mar walba noo hor imaanayana runtii adkaysi iyo sabir iyo wadajir aan uga gudbno, in dadku ay iyagu madaxdooda doortaan, taas oo aan rajaynayo inay guud ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay u horseedi doonto waddo degganaan siyaasadeed ah iyo kala dambeyn iyo amni xal iyo furan u noqon doonta mushkilada ragaaday ee muddada dheer soo socotay ee ka dhashay nidaamkii siyaasiga ahaa oo maaragtay dadka Soomaaliya muddadii u dambeysay u horseeday burburka iyo kala irdhowga, ina ay u noqon doonto talada dalka shacabka inay iyagu dooran doonaan madaxdooda. waa tijaabo runtii reer Puntland-na u ah tijaabo inay guuleysato ay u tahay in ay wax badan oo muddo badan ay ku naaloonayeen ay arkaan, dadka Soomaaliyeedna tijaabo u noqon doonta in nidaamka dimuqraadigu uu hirgalay, nidaamka xisaabta badan ay hirgaleen, habka dooda badan dhaliya oo ku saabsan xulidda xildhibaanada iyo madaxda in la doortana looga gudbi doono, oo dadkii koobnaa ay ka gudbi doonaan, oo dadka ay noqon doonaan inay hadda kadib dad gaara aysan eedayn, oo haddii ay wax ka khaldamaan eed iyagu ay leeyihin ay noqoto. waxaa mar walba oo tirada dadka madaxda doorana ay badato yaraada inay dhacaan waxyaabo khalad ah, maxaa yeelay qof waa la eedayn karaa, dhowr qof waa la eedayn karaa, waxna waa sixi karaan, waxna waa ka khaldami karaan, laakiin dad badan markii ay yihiin waxaan suuragal ahayn inay khaldamaan, maxaa yeelay dadka badani waxay noqon doontaa inay inta badan inta waxa wanaagsan ay isku raaci doonaan, oo intii xumaan rabta mar walba waxaa ka badnaan doona inta wanaaga rabta. wixii dadkaasi ku heshiiyaan hadday ka xumaatana waxaan rajaynayaa inay u noqon doonto tijaabo marka dambe ay saxaan. arrintaas runtii Puntland waxay u tahay sharaf, waxay u tahay dowladda aan madaxda ka ahayna u tahay in ay noo noqotay tallaabo ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn oo aan rajaynaynay muddo xileedkeenna inaan xaqiijinno in ay naga ahayd inay go'an tahay inay bulshadeenna arkaan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid a: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.